barakhad jaamac batoon afiyeenka xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta qaar ka mid ah kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyay ballanqaadyadii ay gashay dowladda haatan oo hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waqtigii doorashooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale waxyaabaha haatan ka qabsoomay ballanqaadyada ay sameysay waqtigii ololaha doorashada Soomaaliland dowladda haatan oo hoggaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi muddo xilaadka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga kulmiye waxaa ka soo wareegtay muddo 3 sano iyo wabuugii ololaha doorashada 2017kii ilaa 2022ka ee xisbiga kulmiye uu ku galay doorashada xisbi ahaan waxaan baan ognahay 3 sano inay xukuumadda kulmiye u qabsoomeen 3 barnaamij oo kaliya waa buundada magaalada Boorama laga dhisay ee tagta jaamacadda Camuud waa banka magaalada Oodweyne laga dhisay iyo barnaamijka shaqo qaran waxaan hinta ahayn oo saddexdaas sano dalka iyo dadka xukuumadu u qabatay anagu garan mayno barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye wuxuu ka koobnaa 7 tiir tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedkaasi waxa kow ka ahaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa lagu furay oo la yiri waxaan wax ka qabannaa oo number 1 ka ah waxbarashada. Waxbarashada xisbiga kulmiye wuxuu sheegay kow inay sameyn doonaan dugsiyo hor leh, heer magaalo, heer gobol, heer degmo, heer tuulo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay dayactir ku sameyn doonaan dugsiyadii hore ee dawladdu hore dalka ka dhiseen. Waxa sidoo kale ay sheegeen inay kordhin doonaan mushaharka macallimiinta. Waxa sidoo kale sheegeen oo ku qoran buugga laftirkiisa in la sameyn doono laabab saynisa, in la sameyn doono laabab iyo libraryo weyn laga sameyn doono dugsiyada sare ee dalka. Waxaa sidoo kale sheegeen in deeqo waxbarasho oo dunida laga helo oo fara badan ay raadin doonaan. Waxay sidoo kale bartan ku sheegeen inay mudnaan gaar ah siin doonaan waxbarashada dadka aan indhaha qabin, dhagahana waxba aan ka maqlin. Intaa marka laga yimaado, waxay sheegeen in waxbarashadu bilaash tahay oo waxbarashada dalku bilaash ay noqon doonto. Qiimeynta bulshadu ay hayso iyo maragab iyo markhaatiga waaqac yaalla, waxaan ognahay inay waxa intaasoo dhan wax ka qabtaan iska daayay dugsiyadii dawladdu lahayd inaanan la tayaahayn dugsiyada private-ka macallimiintooda joogta iyo nidaamka wax u dhigaan. Inaan watiirka shanaad isaguna waa garsoorka. Waxaa la ballan qaaday inuu garsoorku noqon doono garsoor madax bannaani leh oo la tixgelin doono madax bannaanida dastuurka, in la sameyn doono xeerar xoojinaya madax bannaanida dastuurka garsoorka, in la ilaalin doono dastuurka dalka. Muddadii 3 sano ahayd xadhigii ugu badnaa iyo cabruntii garsoor lagula kaco waxaa sameysay xukuumadda kulmiye. Inta dadka la iska soo xidho sida xoolaha muddo la iska haysto, haddana la iska sii daayo. Tiirka u dambeeya oo ah tiirka lixaad, waxay bartan ku sheegeen siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay dhahdeen waxaanu xoojin doonaa xidhiidhada aanu la leenahay dunida, waxaanu xoojin doonaa aqoonsi aanu ka raadinayno midowga Afrika, aqoonsi aanu ka raadinayno IGAD iyo midowga Yurub, waxaanu xoojin doonaa bay dhahdeen aqoonsi aanu ka raadinayno Mareykanka iyo jaamacadda Carabta, waxaanu xoojin doonaa bay dhahdeen xidhiidho cusub oonu samayno, waxaanu culayska saari doonaa bay dhahdeen taanu socono ay tahay qurba joogta iska daa duri dawladda kulmiye inay ictiraaf ka keentay qurba joogtii Soomaaliland ee isku duubnayd ee midka ahayd ee wanaagga iyo horumarka iyo walaaltinimada ka wada shaqayn jiray ayaa buuqdiga iyo xumaha iyo naxliga ay dhex dhigtay laga soo kaban kari lahay. Maxamed Soomaali Star TV Hargeysa.